أستان تقرن كمل حوينها أنا يوم الدفاع هاي خلاف طوذن مو يليناي أو والله لكن أمنية شن سنة دولدو أي سنكر رادينين بلد وينة أو ما أنت أي كر رادين يسمى حيتها وسير كير شلة بلد وينها لك سوعلي ووسير حناقسا وسير حناقسا أو أستان تقرن كتدجي حفيز كيس أنا يوم الهلي ماي وأكاس وهسوعلي ياسك بلد وين واحد كتاعه ولا ودوك يعني تجيست على جود لابي وضد كرير بلد وين أي رادين ما يمان كرو iyo kuraasta halkaas lagu dooranayo marka su'aalaha dhigi karo ciidamadaasi waxay ku soo aadeen xaalad aan loo baahneen in goobtaas ay tagaan hal kursi hadii la boobo aniga kursigeyga hadii la boobo waxaan tagayaa gudiga qalaafaadka waa li boob nuucan li ugu boob gurgoonay ku jirtaa bulbur jallaqsi iyo bulburto isugu gudbaan marka waxaan u baahanahay ciidanka hadda laga qaylinaa ciidanka tiro badan u baahan ilaa laba guuto ilaa iyo saddex kun oo ciidamo ayaan u baahanahay maxay ahayd magac ciidan faraha badan leh ciidankan oo gurguurnaay ma jirin kumaadoos ma jirin danab ma jirin hadda maanta ilaahay nimcadiis walaalaheen jabuuti ay walaalaheen turkiga ciidan badan aynoo tababareen dowlado kale ciidamo badan aynoo tababareen maanta ciidankeena 20,000 iyo kamtag iyo ka badan uu gaaray anig hadda ma hayo tiradiisa muhiimnii ma aha inaan ogaado barkee ciidamada tiradooda waa jirtay ciidamadaasi beri hadii shaqadii meesha u tageen walaalow ciidankan ciidan maleeshiya ma ciidan dastuur lagu tababaray maahine ma aha in 500 oo la geeyey la yidhaaha la soo celiya markuu leeyahay asaga madaxweynihii dalka miya madaxweynihii dalkaa dhihi karo ciidanka meeshaha laga soo qaado taliyihiisa amri kara waxaan arkay dad alahaya taliyayaasha muxuu ahay soo aana la soo xiriya war taliyahan wuxuu ku xiran yahay taliyaha ciidanka qalabka siduu ku xiran yahay xilka maqaadka wareegta lagu magacaabaa wareegta ra-iisul wasaaraha lagu magacaabaa taliyahana lagu magacaabaa soo jeedin marka fiir markii xil in laga qaadan rabo waa in la soo jeediyaa madaxweynaha ogolaada haddiise ogolaan waayo seeliyada